halkan oo ah magaalada qardhe xarunta gobolka karkaar waxa maanta oo isniin taariikhdana ku beegan tahay 25ka bisha october 2021 looga dareeray doorashada qof iyo codka ah ee hor u dhac ah taas oo la dooranayo golayaasha deegaanka ee degmada qardho sidoo kale waxa ayna loo dareeray doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka ufayn iyo waliba ayl guud ahaan gobolka karkaar waxa la dhigay 25 seejo 10 kamidana waxa la dhigay magaalada qardhe xarunta gobolka karkaar shacabka codeynayay oo ku sugnaa goobaha codbixinta ayaa universal tv uga waramay dareenkooda magacaygu waa cali yare waxaan ku dhashay degmada la yiraahdo qansax dheere maantayna waxaan ka codeynayaa degmada gobolka karkaar degmada qardho ee gobolka karkaar halkan waxaan imi 2005 anigoo dhowr iyo toban jira maantayna waxaan jiraa dhowr iyo soddon dadka halkan degay oo deegaanku ah hantida ka sameeyay baan ku jiraa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in qof iyo cod ka dhacdo weligeyna waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay cadeeya dareenkaygana waxa weeye aad iyo aad bashcuurteedu kacsan tahay waa ku mahadsan yihiin dowladda Puntland heerka ina gaarsiiyaan madaxda dowladda Puntland waa mahadsan tahay dadka u gacan fudeeday sababta haddaan loo gacan fudeeyay kun qof kama codeynayso meesha tan haddaan loo gacan fudeeyay oo meesha la isugu iman annagu anigu aad iyo aad baan ku farxsanahay coday waxaan imi 5:15 daqiiqo rubi maanta waa maalin taariikhi ah oo 25 bisha october 2021 1968 baa ugu dambeysay qorsho cof iyo qooda inay qartay magacaaga mina maxamed aadan muno adigo xaamila ah baad waxaad halkaa soo marhay inaad codeyso doorashada cod iyo qofka ka hor hadda sii dareemaysaa walaa aad baa ugu faraxsanahay inaad codeeyo waan wax loo baahnaa codeynta qofka iyo codka ilaah waa ku fududay ilaah way fududay saako dhan baa saf dheeri ku jiray waa hadda kugu horeysa soomaa doorashada tan waa codaa soo marhay miyay jiray may hadda iigu horeysa doorashadan ka waran awal marka aad soo gelaysay iyo haddeer qaabka codeynta see dareemaysaa walaahi maasha allah si fiican bay noogu dhammaatay aad baan ugu faraxsanahay codayntu way socotaa quraxduna way kulushahay waxaan arkayaa dadku inay aad ugu habsan yihiin inay shaqeeyaan oo codeeyaan waayo 68 dibaa ugu dambeysay dalkan iyo dalkan odayn one man one fowda ama odayn xorayn xor ah marka way fiican tahay xaaladda marka loo fiirsho wax dhibana ma jiraan cimiladan hadda ilaahba keenay aad baan ugu faraxsannahay inaan codkayga dhibanno oo kownsilka magaalada maayirka degmada inaan la soo baxno qofkii maamulaha degmada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo kadib codayntiisii la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay dareenkiisa isagoona sheegay in guul iyo farxad weyn ay u tahay in markii ugu horreysay ee Puntland ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah waa maalin taariikhi ah oo muddo dheer oo 50 sano ka badan doorasho axsaab u tartamaysa ay ka qabsoonto qaybaha Soomaaliya xoogeeda marka laga reebo Soomaaliland talaabo runtii waxa weeye bogaadin mudan dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo kan Puntland iyo gaar ahaan saddexda degmo ay ka qabsoomayso waxaan uga mahadcelinayaa intii ka soo shaqeysay oo dhan oo dowladda Puntland TPEC ururada rayidka ah ee Bunsa iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha runtii naga caawinaya hawshan intaba iyo shacabka reer Puntland iyo howlwadeennada ururada ee ka qayb galaya dhammaantood oo kulligood si hagar la'aan ah uga qayb galay intii badnayd waa soo qabsoontay saacado yar baa haray waxaan runtii shacabka saddexda degmo ku boorinayaa cod ka bixinaya inay u dhabar adeegaan waqtiga yar oo ku xiran masiirkooda xili kaliil ah oo kulaylku badan yahay safafku aad u dhaadheer yihiin shaqadan oo cid walba ku cusub midka codeynaya iyo dadka codeynta ka shaqeynaya iyo dhammaan howlwadeennada ka howlgalaya o dhan shaqo cusub weeye laakiin waxaan ku faraxsanahay siday u cusub tahay iyo sida ay tallaabada u qaaday inay farqi weyn u dhexeeyo farax maxamed khaliif farax yemani universal tv qardho